كدي مركي سوى بحين ورر شيغي ينو تشوك سدي بكو حولها يا سيلادة برعو وحاو تيفيغ اريا البوغدي سيلادة كليب سيكو حولها وها سيلادة اوغو بلارن جيسك افريكا اللغو كليب سيدو حولها النول وحانانو ارنتا سيوح كوي ديني قار كمي داق قنع ستادة حولها ايبستا ايوغو نو شيغي يناي سيو ضيان ايبكو حولها بلسا ايچران شركدا ايوغو اسكو دو تشوجي ايب سيكو حولها النول اني حولو سعون ايام ما انتان اوغو سحر وعيهين انت عرفض حولها لبلابي إني ما أنت وجوه سحر وعيهين، وحنا سحر وحنا أنت كأني مهرده فرع بطن له، ده مهرد كلي، ومن بولي وقف كلي هدول رشني بينه يا ماري بينه ويعني تتكم بوضع فعيسه، وحويا مهرده بطن أي إيب كا كأني، أري دي مالنا أفراد أهل اللي بيه اللي حدن كه ما أنت تدبي اللي حدن بالا سيستم سيدي اللي حدن، وح كأني جن عصت تضرب بطن يا بولتي جي سيدين والبيس لي هي يعني حوله حشو كاردن، وحنا ضد كل شيء جيا قبل كتقدر حوله كأنا xoolahaasi in la hubo shan casho dambe inay soconayaan tiim isma taagin hadii meherada ka baxday dayada ka baxday wixii dhameysatay yaani ummado dhan dem xukuntay meheradoodu bay xukumaan qolada dhameysatay waxa weyn xooli waa la iibsanaya ha loo soo iibgeeyo gobolka tabeer cidda ku xirna ha keento xoolaha waa la iibsanaya sixir wanaagsan baa la siisanaya xoolo maanta way ino wanaagsan yihiin oo doogi iyo marta abaarti xoolo way caafimaad qabaan in waxaan rajaynaynaa la inooba furo imika xashka la inoogu furay in la furaba marka xoolaha wanaagoodi caafimaadkooda la arko waxaan aad ugu rajaynaynaa in la furaba ariga number 1 ka waxa la siistay 86 ari baa jira nooc kale loo iibsado riyo badan oo 75 baa la siistay ilaa 70 laakiin ariga gowraca saaka sidoo u kacay 86 baa la siistay 56 waa la siistay arigaasi waa ariga dee raaqmoonka leh caadiga ah neef gisaar loo soo xamooyaan ariga yar yar ee isaguba gowraca ah ee yar yar 65 inta u dhaxaysa la siisanaya xooluhu way soconayaan si wacan waa loo iibsanayaa shirkadaha noo yimina way wada mahadsan yihiin shirkadda Al Jabiri maanta way ka baxday xoolaha dhaqaaqayood aad ayay u wanaagsan yihiin si fiican ayaa loo iibsanayaa waxa ugu sixir dheer 67 jaabirigiinu maanta ka baxay u dhammaystay baa loo malaynaya shirkadii kale weli way wadaan ayagoona ilaa iidda waan ku simaynaa iibka xoolaha si fiicanna u iibsanaya magaalada gudaheed iyo dabadeedaba ka soo iibsanaya marka halkaa waxaa ka muuqda nayaayir wanaagsan oo xoolo ay aada u socdaan ayaa ka muuqda xilligan aanu gaadhnay saylada burco waxay ahayd mid mashquulsan waxaanaanu arkaynay xoolaha lagu rarayo baabuurta waaweyn maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto aerial tv burco